maalin maalmaha kamid wiilkeedo kubad ciyaaraya waxaa la yiri banooniga kaga dhacay dhalooyinka mid kamid ah qaalina ahaa markuu jabay ayay ka naxday markaase waxay ku tidhi way habaartay waxay dhahday ilaahay waxaan kaaga baryay dhagax lafahaaga burburiya inuu kugu soo dhaco ku degdegin habaarka awlaada ilmaha inaan habaarkooda lagu degdegin dadku badinaa laakiin ma garanayaan waxaa la yidhi haweeney ayaa waxay jecleed ziinada waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo ubaxyada yaroo dhalooyinka lagu riday waxyaabahaas gurigana wuu uga buuxi jiray maadaama ay jecleed hanti kasta heystay ku qarash garan jirtay maalin maalmaha kamida wiilkeedo kubad ciyaaraya waxaa la yidhi banooniga kaga dhacay dhalooyinka mid kamid ah qaalina ahaa markuu jabay ayay ka naxday markaase waxay ku tidhi way habaartay waxay dhahday ilaahay waxaan kaaga baryay dhagax lafahaaga burburiya inuu kugu soo dhaco markay sidii tiri ayay ka qoomamaysay dib uga laabatay laakiin waxaa laga yaabaa inay waqtigaas samada ilaahay kama uusan laabanin haddii cunugii ee ka laabatay dee alla dhinaciisa lagama laabanine waxaa la yidhi waqtigaa kasoo wareegay ninkii uu weynaaday qaangaaru noqday gabaraa loo guuray aabihiisaa marka wuxuu lahaa guri dhaxal ah oo awowgiisa uu ka tegay oo guri hore ahaa bes gurigii ayuu damcoodaygii inuu u dhiso wiilkiisii xaaskiisa dhismihii aabihiis isagoo kala qayb qaadanaya oo la joogo maadaama dhismo horena uu ahaa duminta gurigii oo lagu wada ayuu gudihiisa galay si uu shaqaalihii wax ula fiiriyo dhagax weynaa soo dhacaa la yiri wiilkii dhagaxyaa madaxa uga dhacay isbitaalkaa la geeyey i c u-daa lagu xareeyey xaalad wuxuu galay aada halis u ah hooyadii markay maqashay iyadoo oynaysay isbitaalka timid waxay aragtay wiilkeediiyo koomu ku jiro hadday aragtay waxaa la yidhi waaba miyir beesha dhulka ku dhacday iyadiina waa la soo qaaday mustashfaha la keenay waa la daryeelay way soo naaxday way soo laabatay mise wiilkeedi weli sidii wey waxay soo xasuustay isagoo dhahaya hooyo waa habaarkii aada maalintii i habaartay marka waxaa la yidhi salaad iyo soon iyo ilaahay inay bariday uu istaagtay habeen iyo maalin ay sujuudo dhulka ku hayso iyadoo ka qoomameynaysa wixii ay sameysay waxayna tiri ilaahayo weligay qof ma habaarin maalintaas ka hor iyo kadib midne ilaahayo dembigayga ii cafiyo habaarka wiilkayga aan habaaray ilaahayo iga dhaaf waxaa la yidhi islaantii saddex habeen ayay soomaneed ee sujuudda dhulka ku haysay ilaahay u oynaysa habeenkii afaraad subaxdiisii ayaa ilaahay ducadii u aqbalay wiilkii goomada kasoo kacay iyadoo waxaa loo dhan salaatuleel u taagneed way daashay kursiga iskaga seexatay wiilka markuu koomadii kasoo baxaba wuxuu arkay hooyadiisoo halkan jiifta bes wuu u yimaaday wuu toosiyey marka markuu ka toosiyeyba indhaheeda wayba qaadan waayeen mathalan inay riyoonaysa camal wayba iska oyso cunugiiyo laabta gelis hooyo maxaa hooyo waa noolaha anigi hooyo adiga ma soo jeedaa riyo maan ku jiraa riyo mar dambe oo xitaa loo maleeyaba inay isku dhex dardarsantay wiilka dartiisa adii cabaar kadib waxay ogaatay inay caafimaad qabto wiilkeedina ilaahay uu u aqbalay habeenadii badnaa ee ilaahay baryaysa marka horta gabadhaas ilaahay ducadeedii waa ka aqbalay oo wiilkeedii waa loo soo celiyey waxayna mar dambe go-aansatay inaysan awlaadeeda eesa habaarin badinaana annagu waaba habaarnaayo wuxuuba nooya haa buux warkaale waxaas allah kugu riday warkaale saas noqoyba mana fiicna culimada xataa marar badan wallaahi way ka maxaadareeyaan sheekha la yidhaha xuseen cali jabuuti aada u uga hadla marka waxa waaye awlaada in la habaaro wax fiican maaha waa intaasay samada furanta oo lagu aqbalo qaaraa haddaa wixii ku habaarta aysan ku dhicinba imisa dhibaato u gaarto hadda ka hor waxaan arkay wiil curyaan noqday oo baraalis noqday oo intaas madaxa keliya ka noolaa habaar hooyadiisa ay u geysatay inay noqotaana gadaal laga soo sheegi doonaa jaamacadu u dhameeyey waxbuu u bartay cunuga maalin maalmaha kamida lagu soo booday wuu gariiray si u gariiraay koomuu gala koomadii markuu ka baxana wuxuuba ahaaba madaxaas bes wuuba ka nool yahay marka waxaa la sheegay ayaa la yidhi meel walba haddii la geeyey habaar hooyadiis ee habaarta inuu halkaas soo dhigay marka waxa waaye habaarka wax fiican maaha ama adiga dhal ama ha dhalin xataa haddii uusan meel tegin aduu kugu soo noqona maanta waxaan leenahay maxaa hanti la-aan la nahay maxaa la jiran nahay maxaa waxaa rabna u heli weynay
qaarkeen maxay hawlaheen shaqooyinka noogu hagaagi la'yihiin waayo waa ishabaarna qofaan qof habaarin ma jiro marka habaarka awlaadana uma fiicna cid kalena uma fiicna waa mamnuuc marka loo fiiriyo sharciga islaamka anagana maadaama muslimiin aanahay waxaa akiid ah oo nalooga baahan yahay inaan ku dhaqno sharciga sharcigana wuxuu naga reebay inaan ilmaheena habaarna ama cid kaleento midna inaan habaarin ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها